wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa kulan ku qabatay magaalada Johar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Kulankan ayaa waxa ka soo qayb galay ururada bulshada rayidka qaybahooda kala duwan, ganacsatada, haweenka, booliska dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo mas'uuliyiin kale. Kulankan ayaa waxa looga hadlayay doorka haweenku ay ku leeyihiin nabadgelyada, dhinaca amniga iyo in dhiirigelin loo muujiyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka oo howlgalo ka dhana ururka Al-Shabaab ka wada guud ahaanba gobollada dalka. Ka qaybgalayaasha madashan ayaa waxa ay jeediyeen kalmado dhiirigelin ah. Kancada ugu horeynaya anagaa dhalnay, hay'adowba anagaa aragno, colaadda anagaa aragno, nabadana aanu ka baraarujin. War sabaaydan dibno, war codka aan qaadno, Alla codka aan qaadno. Habeen ahaan waxaan garabkooda aan taagan nahay. Ragga dagaalamaya inaan garab siino, aan saacidno, mid booliis ahaato, ur habeen ahaato, wax walba inaan garab ka qaadano aan jecelnahay. Hubaro aan caawine ciidankaani. marka waxaan rajaynaynaa hadduu ilaahay raalli ka noqdo in aan ka qayb qaadano nabad sugidda. Hooyaa nahay, hooyana waxay jeceshahay in nabadda iyo amniga ay ka qayb qaadato. Amniga iyo nabadda hadday gacanta uu ka baxana wax badan halaabaayo. Hooyaana waxaan ku sheegaa meesha ku eyso. Waxaan rabnaa gabdhaheena anoo hadalka badinayna oo hadalka layga dabeeyo in aan ka qayb qaadano hadduu ilaahay. Dhanka kale, gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Shabeellaha Dhexe Fartuun Aadan Xeefo iyo wasiir dowlaha wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka Sacdiya Maxamed Buruus ayaa waxa ay sheegeen inay garab taagan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka haween ahaan. In aad ka qayb qaadataan amniga iyo taageeridda haweenka markasta Soomaaliya 30 sano markii la dhaho dadkii qayb ka soo qaatay nabadda haweenka ahaayeen. Maantana waxaan aaminsanahay haweenka hadday u istaagaan Hirshabeelle in taageero badan la heli doono. Haweenka wax kastay awoodaan inay qabtaan hadday iska. Waxaan u istaagnay inaan garab istaagno dhaqdhaqaaqa amniga lagu sugaayo ee ka socda deegaanka Soomaaliyeed, gaar ahaan sida aad ka warqabtaan deegaanka Hirshabeelle, gobolka Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Hiiraan intaba kacdoonka ka dhacay. Inaan garab istaag u sameyno waxa dhimanaya waa wiilkayni, waxa dhimanaya waa walaalkaa, ka dhimanaya waa ninkaaga. Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle Raxmaan Maxamed Guuleed ayaa waxa ay sheegtay inay ka go'an tahay in ay garab taagan yihiin la dagaalanka Al-Shabaab. Waad dareemi kartaan barnaamijkan waxa loo daafuray lafdhabar inaad u tihiin haweenka, inay amniga lafdhabar u yihiin, oo haddaan kacno haweenna xanaaqaan aan nala hor istaagi karin. Saas waa. Dumarka waa lafdhabarka nabadda, wax loo dhahay wax rafaada, dhibaatada nagu dhacda, wixii qaxa, wixii la xoogo waa dumar. Marka waxaa naga go'an ka wasaarad ahaan in aan wasaaraddii iyo ra-iisul wasaaraheena barnaamijka ay bilaabeen meel kasta oo Hirshabeelle haweenkeeda joogaan lagu daafuro. Waana shaqaynaynaa, way soconaysaa, ilaa aan ka ogaana gabar xur oo wadadaas raaxo ku maraysa la helo. Shabaab ma dilnay, ma aasnay, ma guursanno, goof lama tagno, lama guurno. Shariif Shuuriya Xaashi, TV-ga Shabeelle, Johar. Ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada. U la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TriFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.